kan aadmiga jooga qof kasta qurbadiisiyo kaskiisu hadlayaaho dadku waa kalamaan hadii aad kululaato hala boodin kashee kaalintaada ka qaado dadku waa kalamaan wixii kulan wanaagsan qaar baa ku hanaye haka soomin dhageystee dadku waa kalamaan intaas waa kaaftan waane markana ku soo dhawaada xubintii kalamaan ayta aryama abaysa kula calool cadaysa dheer gabay baad dhawaaq dhagaha soo jiita oo dheehu jeedo dadami lagu dhaxkeeyay dheef male hadii uu ku dhicin xeel iyo dhererkii dhaamaydi dambayl laba galiyoon dhaax qarina ebago guuro wuxuu iska hooga mugo maxamed gacal xaayo u dhintay ayay kal gacal la neefsad yiri abdullah la yaabnay horaa waxa loo yiri odagu waa actor weyn balse waa imtixaan oo inuu aadmiga caayay af laga dadmadaayo inkaartiina u dheer ya halle sulay aba hore waxa loo yiri rag iyo koofarti kala ma heeraane warna miyaan ma isin laha ajin soo barak dan ankaar darisa leetina halle silaaliyo hore waxa loo yiri ilma haday edab lahayn abootadood ay u il jabshaan hadda markay maday isaan aniga fadhiya inuu waxanta waa xaaraan ariyada la leeyisto akhrima kisa hadleysa codkaadi ma u bagine warnigaan cod waxaan u leeyahay naga amus allah ilaahay qof dhilmaayo bi afa qaba waa cod eg yahay wareedana laga saydin warame haye musuq maasuq baaniyo mooshin lagu qaraabtiyo muran waa ku daalnay madaxdii la doortiyo mahuraanka shacabka ayaa maal jiray ayuu xaalku maraya wadaayay musuq maasuq gaad hadda sheego hayta madawiini farmaajo horanka hadali baafin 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 baarlamaankii qaranka mooshinka keenay jiray horta xaq uu ku dambeeyay arooya okay warangi gaashan duugan wariyaha mooshin mudan oo aragtay lama yahay waxa la yaabay oo markasta wariyashana ka maqla markay wararka dalka sheegan ay waxay dhahan haddana warkii caalamka marka goorma caalamka nala ka reebay goortina la ku dara nafteera murun iga jiraahe horta goorma nala ku diray hadda xaqaynu joognaa mahibsara mahilimba madulki hoosa waban heeda daawne waxaan maqli jira ma ifkiba ma akhira ibamme nabamme anigu waxaan maqli jiray alif la kordhebey alif la hoosdhebey alif la gudan codkaagaan maqla habar cambarooy waa bawsatay emedka loox laguguma dhigin qur'aan oo cumrigan ay dadta talaanigii maay daba joogtay qur'aanka ka horshe cabdiraxmaan janaqo oo shabaab la hadlaya ayaa sheek ka soo qaato wuxuu yiri habar hadda ka hor habar kale harawsatay buu yiri oo qof diin taqaan isaga dhigtay oo u humbaalaysay waxayna kala hadlaysuu yiri canugu ay dhasho ay ulaysay markaas inta aayada qur'aanka soo qaatay ku cayaartuu yiri waxay tiri uu yiri wal casri casirkii innal insaana ilmihiina lafii qusri lama dilo markaasay tii kale waxay tiri uu yiri ilaa ahow tooba waa dambaabe arya waxaa kaloo ku xusuusnay markuu saas dhahayay sheekh cabdiraxmaan jinaqow wuxuu kaloo raaciyay xalay cawadu eka war waxaa la yiri yaa yiri arro war annaga dhahnayna dhagayso ciishadii itimaadada waxbaa soo cawaalbaxay casriguna wuxuu marahayaa meel cajaa'ibay caasimad arshan baadiyo ceelal iyo tuulo qol cariis oo kale dir caalamkii noqoy cadceedda iyo cudaarada sariyo cirirka loo guuray aalada cabirabaa jiro cibar ka keenaane cilmi bara dadkayga u jahligu caafimaad ma leh awowgay waxa uu iga sheekay gabdhaha cajiinka loo dira in sheekadaas uu shukaasan jiray adigana haddaad gobay loo dhige nimayaa u geeddi soomaali maryoolay ahayd macluulkaasaas u warramaya xabad ma dhaanto oo haddii suugaan loo sheego iyo haddii qaal allaahu tacaalaa loo sheego xabad isuma dhaamaan dadkan mugasaa wax loogu sheegi rabaa abdullow dadkun soomaali maryoolay gaabkii wallanka sheega waa kiin sheege bar haddii meel hebeleykiyaali mu'aawinili ka geybiyo haayaya leere iyo o dhan baabuur hangan is dardaraayanga kari oo kaale cajiinka may ku aqli yihiin soomaalida horaa loola yaabo inay noolaadaanna waa rabaa inay shaqaystaanna ma rabaan
marka waxa la yiri soo faal la sheegay sinu dhac soora la sheegay saraka war waxa la yiri qodan baahi u hayso labistii saharaad dar hagaagsan lahayn oo dusha haara ku yeeshay marka ay hanti joogstana dadka hoosi biilo oo waxaan ku yiraahdo dharka kan cadayste jidka dhinac maraaye dibka diidaya iyo kan dhammaade dhagaxaysa saare dhoobada qasa way wada dhasheen soomaalidu dhammaan dowlad way rabaan wayna doonayaan war waxaan naqli jiray jaalla dhoobada adna dhagaxa dhisma weeye giiga dhunto dhibka diido dhaxal kumali maxamed gacal dhambaal beri ku sheeg lama dhaliilaane madax siyo dhigaal waa hadday bawdo dhididaay dhibliina ma jiro ruux dhargoo jiif ku dheebsadae dhimir iyo dhagu iyo dhaybayaan dhuntu maamuline laqsadoo kakaca shaqada waa la isku dhaafay ilaahay naxriisaanin may haka suusaday barkin lagu dhareer iyo hurdaad bogotaqaaniina ana waxaan ku xusuusaha bogondhow biigalkiya looda kibaroodiha aashagihay buuhiyo akibagow aan baryaane barashada beer bay kasaa horta anigu waan yaabaye ilma dareen gabaru lama dhalan miya wareedaa war ma haysaane war feecanan idin hayaa dowladda kuweyt waxay tidhi midnimada soomaaliya iyo madax bannaanida soomaaliya iyo dhulka soomaaliya waa lama taabtaan waana in la ilaalshaa soomaaliyana waa dal ka mid ah jaamacadda carabta tiri dowladaha carabeed oo lugooyada soomaaliya ka qayb qaadanaya faraha kala baxeen bay tiri now warma ictiraafka soomaaliland bay ka soo horjeedaa Erdogan gilamaad miya kuweyt ka soo baxay aryadaana kuweyt waraan la yaaban ka maqlay saddex safiir oo soomaaliya ha joogta la yiri oo hadda kuweyt midnimada soomaaliya hal ilaali maxay noo dhahaysayne arwarka anaga dhex gelinayna dhageysta saddexda safiir safiirka soomaaliya u jooga kuweyt waa soomaali saxa kenya safiirka u jooga kuweytna waa gabar soomaaliya itoobiya safiirka u jooga kuweytna waa soomaali ee baaqo dhan soomaaliyeed kama midaysna day kulmaan saw soomaali kuma wada hadlaan war af soomaali buku wada hadaleena af iyo yoonay dhagan jo mislahaado doonaan ogaadahe war saddexduba haday soomaali yihiin ilka abe soo say ka hariireen la yiri meel umbay isaga xiran yihiin aryaadaha soomaali isfuri mayso saddexdooro isla jooga sawir koora lahaaya wareele soomaali meel ka soo joogto liig iyo dhaqan iyo dhalashada waa wadaagtaa aryaadaha allah u naxariista abwaan maxamed ali kaariye wuxuu yiri sareeda haday ku warto hadaw siliciya dhib gaaro samaanteed iyo xumaanteed soomaaliya soomaali baale xumaanteed iyo samaanteed soomaaliya soomaali baale soomaaliya soomaali baale alla walweyne maxaa been isu sheegteen soomaaliland soomaaliya ma lahe danaheedii marar ka tashatay war xereelalihii maxkamadda sare ee ciidamada soomaaliland asagoo ciidan watuu budlaan u galay wuxuuna yiri xilka ii magacaabay muuse handaraab waan iska siibay shaatigiisii shaatigii daniya boodkiyale aan hore ka gashtay warur ma haysiina muuse bihi wuxuu yiri dowladda farmaajo ee degoydeen caalamka iyo soomaaliduba say u taageereen dhibaato badan bay ka wadaa soomaaliya annaguna in dalkuna soo gaana ka cabsanayna hataa ma xishoonayaan madaxweynayaashii ka horreeyey ayuu xilxidayaa buu yidhi war muuse bihi wuxuu yidhi fatahaadda farmaajo inay dhanka budlaan looga timaadaan ka baqaynaa buu yidhi war wuxuu kaloo yidhi muuse dowladdaasi kismaayo dagaal bay ka wadaa garow way ka wadaa dhuusamareeb bay ka wadaa xamaray ka wadaa deriska inay weerareysaan waa iska cadaan buu yidhi war nabadiina oo lama tanaasushee muuse handaraab muxuu isugu soo jeedinaya now haddaan i tanaasulin ma soomaaliland bay iman kartaa adeer mararaan ka tashanay waxaa sheegaysa adeer anba qaylsha anba ha qaylinhe anigu waxaan idin leeyahayow nabaad yaa nooloolaa nooho ninkii naacaaya waa nusqaan nabaad yaa nooloolaa nooho ninkii naacaaya waa nusqaan haye alla ilaahe abdulis edaay binaanka hasdhigi war waxaa la yidhi nabaradii dadweynaha ku dhacay naf iyo maalkiisa naxdintiiyo xanuunkiiyo dilkiiyo naafadiiyo dhiigga
نبض يا هذين نلول أدر تاسين نغنيسو نادا بنتي النحلنا عدي كنا حيسو نقول بون نعيب يا فضيت دكر كنا عشناش أفقد دكر كنا عشناش نبض يا نلول أنه نكنا عيا ونسخان نبض يا نلول أنه نكنا عيا ونسخان أدي يا دايد عبد الله أقوم حسن تهاي قرب استهجاجا وهذا نبض نلول سير عيسى أما أنا يا ديك هيكسي يهرمر عبد الله عانا كلس واكو حوغي ودنيين تو ادق لقبت لهيني سحويه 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 دلكا ايدينك هبسدوا اريد اني وحان مقلي فهد ياسين لك الشيخ شريف وحاسن وكيلك اها مدحوين فرماجو طلبات كان قديس انا اللي يري مدحوين ياشي وكل ماين مرك وحال يا بنا هدي كل ما انا ورك كو هشيان تلو كرسيني مكو هشي دونان كويو ان budba may ka ala ino ka bilaawdo doonta een waan idin soo dhaweynaya madaxweynayaashi hore baatihiin dalkan waa usoo halganteen mid ay tahay kursigan waa lama taabtaan wixii aran oo noo dhaheeya aynu halino oo aan halay dhalay ka noqono Soomaali la hanoolato horta gooyo waxba ka qaldane kursi lagu ma heshiyo lagamana wada hadlo la ismana siyo waa la isu doorta ni walbana waqti u leeyahay ara aniga maxaan ka kasaa waxaan arki jiray qof weyn oo kursi loo kacay magisimaade war madaxweyne Cabdi Qaasim wuxuu yiri madaxweyne Sheikh Sharif warka ha qabootiyo dawladda wixii ka qaldamana baarlamaanka looga dacwoodo waqtigeedana ha loo daayo laakiin waxa la yaabanahay madaxweyne Cabdi Qaasim baarlamaanka ma baarlamaanka hore u maleeyo baarlamaanka aha alayle Cabdi Qaasim waa nabadoon war madaxweyne Cabdi Qaasim dardaaran dardarme ma laga qaadaha he war jawar maxamed oo kamid ah hoggaamiyaha hormada wuxuu yiri Soomaalidu ha digtoonaato anna waxaan diyaar u ahay inaan digi u daadsho hadaan arko hormada isku dayayna Soomaaliya qabsato laakiin Soomaalidu dhexdooda ha halisteen ana isku tashteen war jawar maxamed ma abi ahmed oo na qabsan rabo arkay kollay maalay oroliyaalo aan raba dafe leeyahay shaki war jarnaal bishir goob wuxuu yiri wabiyada dalkaan dhiseena war wabiga dhisay waligaa maareeyay maxabsi u maleeyay bishir goob war bashir goobe xabsiyada kaliya ma yaqaan isma ho dhanbu yaqaan weebaga dhiso maalan diidan oo horeysan yahay war aan koolka galmudug maanta hadli maaye dardaaranka jawar maxamed hal xasuusnaada seen halo sheego aryada ho ninki dardaaran diido ho dabala wala dandeba ninki dardaaran diido ho dabala wala dandeba waay dabanka Baraay hayd ku dhici wayde